gudoomiye ku xigeenka ahna ku simaha bare saabka gobolka Dadmareer Maxamed Cabdullaahi Cilmi oo maanta wareysi khaas ah ku siinayay telefishinka caalamiga Star xafiiskiisa shaqada ayaa waxa uu ka warramay xaaladda dhowra ugu horreyntii gudoomiye ku xigeen waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Dadmareer taasoo uu ku tilmaamay mid degan sidoo kale waxa uu gudoomiye ku xigeenku ka hadlay inay la tacaalayaan maandooriyaha qamriga oo sheegay in si qarsoodiya lagu soo geliyo gobolka maanta waxaa ka warramaya xaaladda guud ee gobolka Dadmareer ku sugan yahay xaaladdiisa guud ee nabadgelyo gobolkuna aad iyo aad buu ballaaran yahay nabadgelyadiisuna aad bay u fiican tahay waxaan halkan kaga hadlayaa khamri fara badan oo xagga xuduudka naga soo galay inta badan oo la tacaalkiisu aad iyo aad aan ula tacaalno sidii aan wax uga qaban lahayn inta taabteeda anagu dowladdii waxay ka wakiilaa gobolka uga wakiilaa sidii ummadda aan uga ilaalin lahayn wixii dhibaya ee xumaana khamriguna kow wuxuu horseedaa kow ka yahay nabadgelyada roob uu abuuraa ka labaad waa fawaaxisho diinteena islaamkuna way naga xaaraan tilmaysay marka inaan ummaddii kala dagaalano gobolkan maadaama aanu nahay mas-uul ka nahay ummaddii inaanu wixii ummadda xumaynaya inaan kala dagaalano waa mid nagu waajibo waa shaqadeedii waan qabsanayna dowladdana jabhadeed somalilan sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahadcelinaynaa sida noogu dhagmagu yihiin ee ay mar walba noogala shaqeeyaan hawshaayada idinkoo habeen hore u dambaysay waxaanu qabanay gaari khamri 384 litir baa saarna dadkii waday waa lagu hayaa iyagana talaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa guud ahaana inta laga qabtay waxa weeyaan 10 foosto khamriya imika bilihii u dambeeyey waa lagu qabtay 30 maxbuusna cadaaladda la horgeeyey bahda cadaaladda ee gobolka iyo guud ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsane marka qofkii la soo qabtay caddayntii lagu wado talaabo looga qaado iyo walina maanduuriyahu ay xukun ka soo saaraan isagana jabina aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shacab weynaha gobolka Dadmareer waan u mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii gobolka marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin sida wanaagsan ee ciidanka biliiska u gacan siiseen ugalana shaqaysaan gudoomiye maxamed cabdullaahi cilmi oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu mahadceliyey xukuumadda somalilan iyo hay-adaha samafalka oo sheegay inay caawiyaan dadka jilicsan ee taakulada u baahan gobolka intii dowladda madaxweyne musabbiix xitiimo aad iyo aad bay dowladdu uga hor tahay xagga hay-adaha samafalka bixinaya aad iyo aad bay usoo gaadhaa dadkii hay-adihii si wanaagsan bay u gaaraan wixii loogu talagalay iyadoo welina blabuuq ah oo taawan ka koroy buwan ka weynaanay hay-adihii laftoodii si aad iyo aad wanaagsan ba u shaqeeyaan hay-adaha waxaan uga mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka hayaan si ha ugu horeyso hay-adda World Vision oo gobolka wax ballaadhan ka qabata xag horumarineed iyo xag caawimo labadaba iyadoo way isku jirtaa waana hay-adda ugu weyn ee gobolka guud ahaan ka shaqeysa aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda WFP lafteeda iyadu raashin dadka siisa waan u mahadcelinaynaa hay-adda kale ee Save the Children oo iyaduna dadka u keenta raashin iyadana waan u mahadcelinaynaa CARE lafteeda international waan u mahadcelinaynaa hay-adda Bisha Cas oo iyadu ugu weyn xagga caafimaadka xoogga saartay dadkana lacag siisaa hooyooyinka nafaqadarradu hayso taa lafteedana iyadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa NGO-ga localka taakulo oo iyaduna 4 tuulo naga qaabilay baahidooda inta de ay qaabili karaan bulshadii bad aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa
سباب علي احمد وركح كتبيها تلفشن كعالم جايستار مقلد ودويني.